guddiga dhismaha waddada ceel daahir iyo ceeri gaabo ayaa lagu wareejiyey lacago gaaraya ilaa iyo $50,000 oo ay dhiibeen qaar ka mid a shacabka ku dhaqan deegaanada ay waddadan marayso. Qaar ka mid ah guddiga dhismaha waddadan ayaa sheegay in dhismaha waddadan ay soo martay heerar kala duwan oo ay mararka qaarkood codsiyo u dirayeen dowladda Soomaaliya oo aan looga soo jawaabin, haddana ay heerar fiican marayso sida ay sheegeen guddigan. waxa weeyaan Soomaaliya siday ugu faraxday maalinta xornimada 60-kii, haddii waddadaasi aynu gaarsino meeshan ugu talagalnay, xornimo inagu maanta aynu joognaa. Gaari waa baa la oran jiray, dowladima gaartaa la oran jiray, dhulka xiran baa la oran jiray. Waxaa hadaaqeenna ugu badani u ahaa dowladda warbal dowladayna soo booqdo laamiga ka soo dega. Maanta anagu aan u yeeray mise shaaricay taagtaagan yihiin. Dadaal baa keenay, dadaalkaana libinteeda waxaa iska leh guddidaasi dhexda u xiratay. ilaa dhammaanteen waynu wada aragnaa meeshay maanta inoo marayso. Aynu gaabinno, aynu iska tabar yaraanno, aynu waqtigu hayno ku dheeraado, laakiin shala xaggee la joogay maanta si xaggee la jooga. Maanta halkan hantidaan bixisay waddadaad la arkona insha allah u gashay tiinkii aakhirkiisii shaqan waxa laga balaabay meesha la yiraahdo Boosaaso. Boosaaso oo jidka dhexe uu aad u burbursanaa baa la sameeyey. Waxa kaleeto la sameeyey Yalho oo maxaan kuu sheegaa iyaduna aad u burbursanayd oo dhib badan iyo rafaad badan ka taagnaa. Hadda waxaa la sameeyey qiyaasame shalal mucjadaadkii laga soo qaaday oo maxaan kuu sheegaa roobabkii baa buundooyinkii jijabiyey. Horta ceel daahir ceel gaabo mashruuca waa mashruuc maasha allah tabaarakallah faa'iidooyin fara badan buu leeyahay. Baad maanta meesha ay ka bilaabatay oo ceel daahir oo ay ka leexatay waddadu fadhigeedu yahay oo dakhliga kharajka la soo ururiyay beesha reer Faatax ay ku wareejiyeen $50,000 aad iyo aad baan ugu hambalyeyna iyagana u mahadcelinaya. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay, waxaan dhihi lahaa horta reer ceel daahir badan hadda meesha kaga muuqda, laakiin waxaan dhihi lahaa maadaama waddadu ceel daahir ka leexatay oo sanaag inteeda badan. Deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa maalmahanba waxaa ka soconaya dhismaha waddooyin muhiim u ah shacabka iyo mas-uuliyiinta deegaanada dowlad goboleedkaasi. Dhowaan ayayna ahayd xilli madaxweynaha maamulka Puntland uu ku dhawaaqay in la dayactiro waddooyinka burbursan ee deegaanada maamulkaasi Puntland. Sagal Siman Xasan Maxamed, warbaahinta City.